ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa qaabilay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda amniga iyo nabadeynta ee midowda afrika ka oo booqasho rasmi ah ku jooga gudaha dalka soomaaliya waxa ayna ka wada hadleen kaalinta midowda afrika ee nabadeynta soomaaliya iyo doorka amison ee sugitaanka ammaanka doorashada dalka iyadoo dhowr jeer oo hore ay baaqatay waqtigii loo cayimay in lagu soo gabagabeeyo hannaanka doorashada soomaaliya hase yeeshee waqti dheeraad ah oo lagu daray ayaa lagu cayimay in 15 bisha Maaj suurtagalay tahay in lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale tan guddoomiyaha baarlamaanka haddii intaas waqtigaas lagu cayimay lagu soo jaangooyo ayaa waxaa la filayaa in loo dareero doorashada guud ee madaxweynaha dalka dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa qaabilay safiirka midowda yurub ee soomaaliya kaas oo ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashada dalka ammaanka iyo sidoo kale abaaraha ka jira gudaha dalka soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa waxa uu sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ay marayso heer gabagaba ah lana filayo in waqtiga loo cayimay ee 25 bisha Maaj in lagu soo gabagabayn doono sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda abaaraha ka jira soomaaliya waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha in loo baahan yahay in gurmad wadajir ah laga gaaro xaaladda abaaraha soomaaliya ka jirto inkastoo safiirka midowda yurub uu sheegay in soomaaliya ay ka taageeri doonaan xaaladda abaaraha dalka waxa uuna sheegay in loo cayimi doono lacag cadadeeda gaarayso $41 milyan oo loogu talagalay in soomaaliya la siiyo si loogu hortago abaaraha dalka ka jira waxna loogu qabto abaaraha dadku ay ku dhufteen geesta kale ra'iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan raashiya iyo sidoo kale xaaladda colaadeed ee ka taagan wadanka ruushka waxa uuna sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan wadanka ruushka iyo sidoo kaleeto ukrain taas oo meel khatara xilliga marayso adduunka oo dhan ayaana indhaha ku haya xaaladdaase deeq macalijiino jakay sab tv muqdisho qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber.